bismillaahi iraxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daabasho wacan kafaa'iidaysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaala walaaleyaal waxaa <laughs> iib ah dhul bannaan waana meesha hadda aan joogno hulka iibka ah waa nusboos gurigan fillada ah ee hoos rinjiga madow ka marsan so, yahay ayuu miterkala qaadanayaa sidoo kale wuxuu dhabarka ku hayaa gurigaas kale ee filladaa sii jeedo waddadan ayuu leeyahay oo ah waddo weyn filladaan kale waa ay ka soo horjeedaa waa meel aadi aada u camiran filladan kale ee nuska ah waa fillada ku dhegan laga jaray markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo laga dhigay labo qayb nus iyo nus hadda markii waxaa iib ah nuskan kale ee ka haray walaalayaal dhulka sidoo kale waxa uu leeyahay waddo kale waa laba jidle meesha hadda oo geedaha iyo waxaan jinga jingadaha ay yaallaan waa waddo gadaalla baallo ayaaba ku dhegsan baallihii korontada inaan aragtaan ayaa rajeynayaa marka waa laba jidle keliya nadiifin bes ayay u baahan tahay waddadan yarta ah haddii wadadan ka baxa waxaa ku dhacay gurigaas kale ee booskan dhabarka ku haaybloskan dhabarka ku haayo waddada kale ee horumarta oo iyadana wadda weyn ah soo dhawaada walaaliyaal waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran in sha allahu tacaalaa eka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uo ku yaallo dhulkani waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishane wuxuu uga sii yaallaa degmada garasbaley walaalayaal degmada garasbaalley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda sarkuusta walaalayaal xaafadda sarkuusta waxay leedahay waddo laami ah laamigaas oo ka baxa laamiga afgooye markaa ka timaaddo kaxkontarol dhanka afgooye u socoto ayaa waxaa laamiga sarkuusta u galaysaa dhankaaga midig waa laami hal dhinacaa dhinaca kale uma gudbaayo waxa uu ku aadan yahay masaajidka loo yaqaano waalideyn walaalayaal dhulkaani laamiga afgooye marka la dhaho waxa u jiraa shan baloog laamiga sarkuusta oo daynii la gala marka laga xisaabiyana waxuu u jiraa saddex baloog inaad tilmaanta si fiican u fahamteen ayaa rajeynayaa waliba laamiga sarkuusta markaas soo raacdid waxaa usii leexaneysaa dhankaaga midig ama dhanka iyo kis kontarool iyo warshadaha ku-aadkeeda ah walaali runtii waa dhul maashaa allaah meel istraatiiji ah ku yaalla meel camiran oo deegaan ah inay tahay ishaab idiin macalina sharaxaad kale iyo uma sii bahna waa dhul intaasoo laami u dhexeeya marka soo dhowaada walaalyaal ka faa-iideysta haddii aan gudo galo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah walaalayaal dhulkan cabirkiisa waa labaatan lagu dhuftay toban ama finti berdiyeeshe hadba sidaa u taqaano wijiga hore ama dhanka waddada uu ka haysto waxuu u yahay toban miter dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay labaatan mitir markiisa hore waxa u ahaa finti berfinti finti berfintiga maadaama uo boos weyn yahay dadka badanaa waxay sameeyaan laba qeyb inay intau kala gooyaan laba fila ka dhisaan sida hadda dhulkan oo u muuqda oo kale guriga filada ku dhinka sida idin sheegay waa cabirkaas kaas kale dhabarka ku haya waa cabirkaas filooyinka badankood magaalada boosaska fintiga ah qaabkaas ayaa loo dhisaa halkii boos ayaa waxaa laga dhisaa laba filo oo isku dhinac yaalla oo mataano ah marka dhul cabir ahaan yar ma ah waa cabir waasac ah dariishadahaas waa ujeedaan saddex qol ayaa gadaal ka dhisan marka totalka guryaha noocan oo kale ilaa xataa waxaa laga dhisi karaa lix qol maxaa yal saddex qol markaa dhinac ka dhisto labaatan miterna a haysato wax badan ayaa kuu soo haraaya kaba soo qaad inay saddexda qol qolkii o afar miter yahay markaas halki saf ayaaba shan qol ay qaban kartaa walaalayaal haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah walaalayaal dhulkaani waxaa lagu rabaa soddon iyo koow kun oo dollarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waxaa la yidhaahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado lacagta soddon iyo kooda kun ah waa macadalaal waxaana ka furan gorgoro wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa inshaa allahu tacaalaa lambarada meesha ku qara nagala soo xiriir markaa dhulka soo aragtid ood ku qanacdid qiimaha waan ka wada hadlaynaa haddii ilaahay idmo laakiin qiimaha diillaho xaafadda waxa la gado waa qiimo macquul ah maxaa yeele dhulka marwalba waxaa la fiiriyaa xaafada wax la gado siday u dhisantahay jidadkeeda marka meeshan waa meel heer sare ah jidad fiican leh deegaankeeda aada uu camiran yahay waddooyin laamiyo ah leh walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka dokumentiga dhulkani documentigiis waa nadiif waa maxamed siyaad bare waa dokumentiyadii koob iyi sagaashankii ka hor walaalayaal wuxu uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah warqadaha oo dhan ay u dhamaystiran yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha dhul waxaa laga gataa oo marka ugu horeysaba laska fiiriyaa dokumentiga marka dhulkan xagga dokumentiga waa heer sare waa dokumenti dhamaystiran waxaa diyaar lagu leeyahay macaamiil in dokumentiga laguu geeyo nootaayadii aada dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha documentiga insha allahu tacaala walaalayaal haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay sidaa hore idinkugu sheegaba waa laba jidle waxaa mara laba wado haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka a wadooyinka ay ka maraan waddo waxay ka martaa dhanka qiblada ama jihada waqooyi waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed walaalayaal dhulka labajidlaha ah waa dhulalka loogu jecel yahay dhulkaan marka wuxuu isku darsaday inuu labajidlo yahay waddooyin waasaca uu leeyahay sidoo kale uu yahay dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay maxamed siyaad barre ah deegaan ah runtii waxaan dhihi karnaa waa fursad <muchas> qiimihiisane waa macquul aadu weyn walaalayaal haddii aan ka hadlo <muchas> waxyaabaha <muchas> oo dhulkaani ka anfici karo ama idinka anfici karo dhulkani koow wuxuu idinka anfici karaa degaan maxaa yeele waa meel aad i aad u camiran guryo qurux badan ay ku yaallaan xaafad aad u dhisan ah sidoo kalena aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha hadii naqon laheyd waxbarashadii caafimaadkii dhan walba oo ama wax walba oo nolosha muhiim u ah oo aad ka heli kartaa oo xaafad ay u dhammaystiran tahay haddana meel istraatiiji ah ku taallo oo magaalada muqdisho qeybaheeda kale aada si fudud u aadi kartid degmooyinka hodan wadajir dharkeynley kaama foga dhankan kale dayniile haddana waddadii afgooye oo waddo ganacsi halboolo ah iyadana umadheera marka familkii la dejiye waxaa waaye xaafad qurux badan oo nolosha ku fiican ayaa la dejiye hawadeeda ay fiican tahay sidoo kale walaalayaal waa dhul ku haboon ama waxyaabaha kale ku fiican yaha waxaa ka mid ah xagga maalgashiga oo dhul ay wax kugu kordhi karaan midda saddexaad u ku fiicanya waa dhul inta dhisata aadkareysan karto shirkada dallisne howlaa dhismaha wa ka saqeysaa dink caawinsa insha alla walaalyaa riyadan hadaadhul kuleediiin nala soo xiriira iyo dhamaan xaafadaa degmooyina gobolka banaadir hadaa sidoo kal ubaahantiiin nala soo iiir din helna insha allah ugu dambeyntii walaalyaal waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo kuxirnaanshaha shirkada dalles real state waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaa anaalka sabcri noo saartaan بارك الله كان عافرتني وما تصل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته